gudoomiyaha ismaamulka wajeer axmed cabdulaahi jiir oo tan iyo markii la doortay kulamo wadatashiya la lahaa bulshada ayaa magacaabay wasiirada heel ismaamul ee kawntiga wajeer oo ka kooban 10 wasiir iyo xogayaha guud ee ismaamulka ahna madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee ismaamul goboleedka wajeer ee gobolka waqooyi bari ee kenya maxamed xasan xuseen roads transport public works and housing sacdiya axmed cabdi lands special planning and urban development farax cabdi samaan agriculture livestock and veterinary services saalax aadan cabdi finance and economic planning farxiya cabdille macalim public service special programs and county administration Issa Garore Irobe ICT trade investment and industry Ahmed Mohamed Wardere education social welfare and family affairs Habiba Ali Maalim health services Mahmoud Abdulrahman Abdi water services Hello Isaac Mumin county secretary and head of public service gudoomiyuhu wuxuu wasiirada cusub kula dardaarmay inay si hufan ugu taan shaqadooda xilli ay dalka ka jirto abaar baani ayuu sheegay inay dardar gelinayaan caawimada la gaarsiinayo dadka abaareysan gaar ahaan dadka ugu nugul bulshada cunadaas waxaa rabnaa dadka ugu liito ilmaha 5 sano ka yar iyo mamoyinka iyo kuwa nuujinayaan iyo odayaasha aada u gaboobeen oon maaragti wax kale cuni karin in maaragti la siiyo insha allahu tacaala ninkii amase shaqsigii ka shaqaynaya hawshaasna waxaan faraynaa cunadaasi looguma tirgelin in la iibiyo waa cunna hay-adda samafal ay baxsadeen in loogu tir in la siiyo dadkii loogu tirgalay abaartana ilaahay baa naga bixin kara ilaahay naga koriyo laakiin annaga haddii annahay county insha allahu tacaala waxaan isku dayeynaa in biidaamis ballaarinaan bilowno waxaan isku dayeynaa in cunno aan raadinno aan soo gadno annagoo ku kabayno tan ka imaaday national governmentiga laakiin marka hore waxaan dadajinaynaa in miisaaniyadda countiga lasoo mariyo assembliga waayo hadda budget aan ku shaqayno runtii hadda ma leh axmed cabdulaahi jaamac axmed deere jubbaland tv gobolka waqooyi bari ee kenya